أفري طبنك بشكو بيتوناد وحلو أسكيي مالين تحانوكا معانكا هدبا وزارد عافيمات كسومالي لان أيا وحا إيمان تفريسي أذيك لغو شايبار أيو دوينها كودقن مغالد هركيسين لغانا شايبار أيو حانوكا معانكا أو لعقلانا أو لغو حس أيو مالين تاسي وحانا مسوريتي وزارد عافيمات كي حسك مالين تاسي هوركا عايي كمي دهيد الدكتوريس شكري أحمد صندون أو أشغالها وزارد عافيماتك قيبتي ده حانونا aan faafin iyo sidoo kale Cali Xasan Khayre madaxa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa masuuliyiintaasi oo horkacay xuska maalinta macaanka ayaa waxa iyagoo ka hadlaya hadaladoodii kamid ahaa waxa maanta aan joognaa wax weeyaan waa hospitalka Hargeysa maanta oo bisha ah 14ka bisha November ay ku beegan tahay maalintii macaanka adduunka oo caalamka oo dhan laga xusayo iyo Soomaaliland gobolado dhan maanta waxaan waxaan soo jeedinaynaa ummada in meel walba oo gobolka qof walba gobol kasta uu joogo oo uu tago maxay ahay dhaqtarka dhaqtarka dawliga inuu iska soo baaro xanuunka macaanka sida looga hortagi karo amba qofka bilaadanka uu ogaan karo waqti health statuskiisa amba caafimaadkiisa halkay marayso macaanka waxaan rajaynayaa in qof walba oo bulshada ah inuu gaaro fadlan gobol kasta inuu tago dhaqtarkaas talabaad waxaan u sheegayaa ummadoo dhan aan rajaynayaa in xanuunkan macaanka oo ka mid ah xanuunada aanan faafin oo bulshadeena imika aad iyo aad ugu soo badanaya inaan ka wada shaqeyno si wada jir ah insha allah waxaan ku suganahay goobtan caafimaadka ee dhaqtarka weyn ee isbitaalka guud ee Hargeysa haddaan u nahay madaxdii ama maamulkii isbitaalka waxaanu si weyn ama si qaranba wax weeyaan aan ugu hawlgalnay maalintan dhammaan caalamku u wada kacay ee ah maalintii macaanka ama dhibaatiga haddaynu dhinahno Afrika Qalaad wax weeyaan runtii waa aad bay muhiim u tahay waa xanuunada dilaaga ah ee waa silent diseases baa la yidhaahdaa Afrika Qalaad marka waa xanuunada qarsoon runtii wax weeyaan waa maalintii macaanka waxa dhammaan dadweynaha ku soo dhaweynaynaa maanta ay tahay maalintii macaanka in si weyn oo heer qarana wax weeyaan dadka loogu kacay ee loo jeegaraynayo ama loo baarayo qofka caafimaadkiisa guud ee macaanka ah qaybtaasina ay runtii tahay qaybta inugu badan ee in dadku iska jeegareeya qofkuna caafimaadkiisa guud uu la socdo ay aada runtii muhiim u tahay intaasi kadibna waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay xuska maalinta xanuunka macaanka oo iyagu aragtidooda ka dhiibtay maalintani iyagoo iska baaray xanuunkaasi macaanka dadweynaha oo ka hadlaya ayaa waxay yiraahdeen bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan iska jeegiray iska baaray xanuunkan macaanka diabetes mellitus ka si fiican baan arkay in la jeegirayo qofka caafimaadkiisa uu ogaado halba marxaladu maraya caafimaadkiisa inuu xanuunkani wuxuu badan yahay badanka xanuun heredity oo la iska dhaxlo mid kaawso dadku isku sababaan oo sidoo qofku social life-kiisa sidoo nool yahay qofku uu ku sababaan way jirtaa runtii saaka waan iska baaray boqolisteeda tabu noqday negative aan noqday melihii xanuunka macaanka si fiican bay shaqaalaha caafimaadka ee dhakhtarka weyn ay nagu shaqeynayaan si fiican bay goobta u socotaa in la iska baaro xanuunada macaanka sida dhiigkarka ee imika si badan nolosheena ugu soo batay xanuunadaas oo badankaa sababaan habdhiskan life-ka qofku cuntada iyo fuulkii waxyaabo isticmaalayo ay ku xidhan tahay maanta wasaaradda caafimaadku hawshan maanta gashay aad baan ugu faraxsanahay bulshada intii aan awoodi karayna dhan way awood maanta bilaash bay ku heleen si fiicanba maanta la iskaga baaro waan ku faraxsanahay annagoo ah shaqaale caafimaadka iskana eegna bulshadii maanta aan waxba haysana badankooda iska wada eegan oo aad baan ugu faraxsanahay hambalya baan leenahay wasaaradda xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa